بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. داوديال وشوقي غار هي وإن كغا إيمان هي استودي هي مقالة لندن وحايد لسعود سينية. أنا يعني عبد الواحد عبد الله خليف gaar haye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, gacan saarna mucaaradka lama lihin cid gooni ah uma adeegno. Wacalaykum salaam. Fikirka waa lagu kala gadisnaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Horiy ayaan gabagabada hadalku waa aanu ku garowne gaar hayow geyiga ilaali waa sidu guji salaam naxariistu lahaa weeye waad garanaysaa. Sidaa darteed gaal haye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed u gudboon yihiin gees kasta oo adduunka joogaan. Waxaan idin keennaa habeentii Soomaalida culumo ha ahaadeen dhaqaatiir, ha ahaadeen aqoonyahanadii kala maadiga, ha ahaadeen hal abuurro iyo hoobollo iyo dadweynihii kale ee dumar iyo rag lahaa. Marka arrimahan waa iska wacyigelin. Maantana waxaynu ka hadlaynaa qobanayaal kala duwan oo booqashadii madaxweynaha ay ku jirto Eritrea uu ku tegay, booqashada ra-iisul wasaaruhu asna laga sheegayo inuu ku tago Puntland, arrimaha xamar ka taagan ee ah nabadgelyadii booliska yani loo xil saaray mise militariga calaykum salaam, arrimo waxaa ka imaanaya xamarna arrinta yani nabadgelyada yaa qaabilsan. Warar iskhilaafsan baa kasoo baxay madaxweynihii, waxa uu yiri saa aragteen ra-iisul wasaarihii wasiiradiina waxbay sheegeen oo boolis bay dhaheen military. Dad badan baa hadda xamar ugu laaya maalin kasta. Arrimahaasna waa ka hadli doonaa iyo arrin kale hordhaca. Intaan u gelin markaad booqashadan sawiradan u jeedaan Eritrea, shalay waataanu kasoo hadalnay arrintii waxbarashada Soomaaliya iyo wasiirku wuxuu ku hadlay iyo tayada waxa ka jira. Marka Soomaaliya jaamacadaheedu sida xukuumaddeenu taye aysan u lahayn, isbitaalada la leeyahay iyaguna taye ma leh, cuntada la keeno taye ma leh. Marka wax waaba la yaabisaa, Soomaalidu yacni ha iska daayeen, qofku waa mucaaradi kartaa laakiin weligaa nafta lama khiyaamo. In adeeggeenni ma fiicna hore, in adeeggu wuxuu iska ahaa dee waxa markii ay noqoto keliga waxaaga iska xayaysiin oo waxa rabti sheego, laakiin markii officially laga hadlay dee waxa moogtahay lagama badbadiyo. Marka taas waa taas shalo ka soo hadalnay. Warbixintii maanta laga soo saaray xamar iyo laga diyaariyey jaamacadahan waa arkayseen tayadood 80% aga ma haystaa, 80% xoogaa macalimiintii sidii la rabay maaha, 80% kul 80% ama 70% baa leeyahay agab ma leh. Marka taasina iyadana waa taas. Dadka Soomaaliyeed dibba haddana haysata madaxweynihii baa Eritrea aaday, ra-iisul wasaarihii baa u socda yacni garowe. Maxaana waalay, maxaa madaxdan dadka anigu waxaan la yaabana shacabkeena maxay micno samaysaa waddamadan hadda aan joogno. Madaxdoodu mar ay tagaan iyo mar ay soo galaan cidna ma garato. Kaba soo qaada Ingiriiskan joogaan haweeneydan ra-iisul wasaaraha mar alla maray baxday iyo maray timaadaba ma naqaan, halkaasaa laga arkaa. Waddan yaroo baaba ah oo dhaqaale aan jirin, waxaad ugu waqti ugu dhumanaysaan tabeelayaal iyo soo dhoweyn iyo jidad iyo maxay tahay waxaas. Sababtu waxa weeye dadkeena Soomaaliyeed waxaa sibaan waxa u nahay cabiid, dad baa iska caydaan addooma dhahdaan waxbaa nagu jira, la siiyo balaayo nooga jirtaa. War maxaa madax meel aadaysa nin shaqa meeshu aaday, maxaa ku dabadhiga adiga? Maraykan baad joogtaa, Ingiriiska joogtaa, Yurubta kalaad joogtaa, Australia joogtaa, madaxdooda waa baxaan waa yimaadaan cidna waxba meel kuma xirato. Maxaa marka adoo maskiina oo gaajo u dhimanaya oo waxba haysan ugu khasaarinaysaa lacagtaadii boorar iyo waxaan lagu dirsan waa tahay. Taas waa usoo gelaya. Marka dadka waxa isku xirma addoonnimo, hadda caydu waa bilaabay nin maleh. Qofku addoon hadduu yahay madaxa buu arkayaa wax balaada ka ratimaysa meeshaas.
walaalayaal maxaynu u dooranaa madaxda? Waa hordhici. Hadda waxaan ka hadlay hordhacaan ku bilaabayaa, waqti baan haysanaa galabta. Sidaad ogtihiin, Soomaaliya dagaal sokeeya ka dhacay. Dagaalkaas sokeeye wuxuu ku saabsan yahay qabyaalad iyo qabiil iyo kursi jacayl. Hadday saas tahay, madaxda imaanaysa maxaa la rabaa marka walaalayaal? Maala dhaweydna wataan soo qoray walaalayaal, qabyaaladdu waa cudur, cudurka kursi jacaylkaasna waa cudur. Waa hordhacii waxaan ku jirno oo usoo gelaynaa. Cudurku waa la daaweeyaa, qofkuusa ku dhicinna ka hortag baa loo sameeyaa. Waa shaqada laga rabo madaxda, cudur, qabyaalad iyo kursi jacayl baan nahay. Marka tusaale waxaan u soo qaatay TB-jada, TB cudurkan la yiraahdo, waa wax isku xiran walaalayaal. Qofka markuu TB ku dhacdo oo uu jiran yahay, wasaaradda caafimaadka iyo dadka laba arrimood baa xoogga la saaraa: dadka jiran ee cudurku soo ritay in la daaweeyo, ka hortagna la sameeyo dadka caafimaadka qabana cudurkaas inuusan ku dhicin. Labada arrimood baa xoogga la saaraa. Labada arrimood markaa xoogga saaraysid, yacni bakteeriyadii cudurka keentay looma isticmaali karo in qof xanuunsan oo cudurka haya lagu daaweeyo, isla bakteeriyadii looma isticmaali karo tallaal iyo ka hortag. Waa wax basic qof walbu garanayo. Waa saas weye. Sidaa darteed, qabyaalad markaynu isu laynay iyo kursi jacayl, dib heshiisiintu intay socoto, wax 4.5 iyo madaxweynenimo iyo waxaas looma baahna, iyo wasiirre iyo waxaa loo baahan yahay ku fiican. Waagu hore haddii xataa waxa la iska doorto madaxweyne, hadda waxaa laga wadaa qof hawsha noo wada, laakiin dhowr wasaaradood, dhowr qof baa loo baahan yahay. Wasaaradda ugu muhiimsan waa dib heshiisiinta. Waxbarasho uma baahnid, qof baa u baahanta, maxaa yeelay wasaaradda ma jirto. Caafimaadku wasaarad uma baahna, isbitaaliyo ma haysatid, yacni gaadiidkii ma haysid waxba, boostadii gacan waxba kuguma jiraan. Laakiin dhowr qof dhib ma leh, dhowr qof baa u baahan tahay. Waxaa rabta ku sheeg wasiir ku sheeg arrimaha dibadda, dadku ula xaala, dib heshiisiinta, arrimaha gudaha. Ciidanku, ciidan xataa ma dhisan karti adoon dib heshiin. Sababtu waxa weeye, ciidankaad leedahay waa dhisaya, soo qabiilka ma imaanayo. Waxaad garanaysaan, waxaad garanayaa, garanayaa yacni ciidan aan qabiil lahayn. Soomaaliya ma waxaa jooga dad soofiyadii robotka ahayd hadda loo geynayay, ma garanaysaan? Sacuudigu maal dhaweyd u geynayay Abiy Axmed, ma dad robot ah jira aan qabiil lahayn Soomaaliya? Maya, dad aan heshiin. Haddaad tiraa ciidan baa qoranaya, dib baan kala hadli. Saacaddan aan hadlaya hadda, maalmahan dhowrka bilood u dambeysay, xamar, maalin kasta ciidamada isku laaya. Saakadan maantadan hadlayo, lix qof baa ka dhimantay. Waxaad moodaa Soomaalidu baranbaray noqoteyba, xataa cidna ma xusayso. Shalay xildhibaanaa lagu laayay, askarba xamar lagu laayay, maalin kasta askartaa islaysa. Sababta ma taqaan? Hadda askar ma imaanayso dad Soomaali istagaashan oon ummaddi heshiin. Weliga haddaad 50,000 oo ciidan haddaad Soomaaliya hadda quratid, markii laysa qabto, nin walba qabiilkiisu yani waa lasu dagaalaya, iyagaa islaynaya. Maalin kastaan halkan lasoo taagannahay, waxba lama maqlaya, nabad nool, yacni hal hays. Dadki wuxuu iska noqda marka ubixi kacaanka, wax iska qaylinaya. Noolow, hooyadaa saa ku samee, tuug tuug dhalay, gaal gaal dhalay baa tahay, oron maa tahay, tobiyan bu, wixii waxa la yaabisaa. Oo waxa isleedahay, waxaan genetically modified dad ahba wiyaba, maba ahaba dad human being aan arki jirin, maba ahaba. Waxbaad u sheegaysaa, waana sunnadii nabiyaasha iyo dadka waxgaradka ah in lagu caayo. Laakiin waa u faa'iideynaa anagu, geed mira leh oo kale weeye qofka wax sheegaya, geed mira leh. Marka haddaad tuuriyeysid, waxaad awooddaa geedka haddaad u timaadid inaad ka goosatid miraha tartiib. Waa dadka badankiisa, dadka sharafta leh, dadka way dhegaystaan, goosanaya hadday yani aad waxaad sheegaysa waa macno samaynayso. Kii kugu qayliya oo ku ruxa geedka ruxa, miruu helaya ka badan intii hore. Kii ku turiyeeya, miro ka badan baa usoo daadanaya. Wacalaykum salaam. Marka saas weye, qabyaaladaas waa in iyo 4.5. marka cudurka wixii keliya laguma daaweeyo,
وأرنتا سوماليا نبدي قد بيكون عيسى ما حد عايز مدح المركز دورتي هدي قبيل وحكود ده يكرس جعيل كل جهل لي يلا هذا قبيلة دي يكرس جعيل كح كح بالله سوما أقول لي كح البوت ما ده دم جديد بالها نبدي نورل جروبيس ببلابان يا قبيلة يكرس جعيل محاب صوب حيا وح بقول سلام كهيا وح صوب حيا مالك وح قول مجاريس الرمد بدأت أهم بها وقتها كله من وفقا لدور توحى لو بها هي دقال سكية جرا إن الهشيو دادكم بركي هشيان ميل أوحي لحليو ساك حدا وحكا بلا بيسا هل هبين بوحكو سمي سكرتا عنكو هشينا ما فدرال بارمنا دورد دحي حان ودنا وحول بإيسي بوي وي مو مركا هذا أرنتي مدحوينها واحد موديسا هدا شاكدي أحيد حيسينتي أحيد ديارة الدهالة صورة مدحوينها هدا انتو جوغي يرسول ساروه إيجا كد ديارة راع بدنا دورشد واي قلي واحد دهن ديارة ده المالك سل راع حيث شريف وانتا صبحي لكن شريف كا يا حسن شيخ هل سنة يبرمركي جوغين يهدا مدحوينها يرسول ساروه هدا سوفي رسيد قوليها انا ديارة راع بدنا أو مركة واحد كدودي شرتي مركة أو waxa ku doonaysa diyaarada dalal soo raac waa meesha Soomaarti wixii shalay dadka ku haystay adigi halkaas aad soo istaagaysaa waxaad leedahay maxaa wax la iga sheegaya oo soo ugu soo raacsan Donald Trump wax laga sheegaa Theresa May ee wasaaraha u tagan wax laga sheegaya haddii aad u madax soo raacsid waxa laga sheegaya marka hadda u qabtid wiil yar iyo dumar iyo wiil ahba isku faleeyin عيد وذات بحق يعني ده وحابة وحولها ليا بالحتى ده وحاس في عن شغلة قريبة للسماء ورقف كده وقبتي رواية هدي نعيد كذا قيليان لباحة رواية هدي نعيد كذا قيليان بقول ترى وش يعني خلد بالسكو فانسي واحد لأن هدي الجو غي شهبل وعرر يا هدا عيد هيدا وسكتر هدي توك بات ورم ما تاي بقول قفوا أيجا أيوة العق غير لسيو هدا تكوي جسان حكوس وقرا فيسبوك وعرر يا وحبا يستوسين عن جاون شقيني ما قد يد بالغ عرا حقيقو عرتين قد وحان وقد يد دي دي حقيق مسلمانات تقان ما وحد تقان اينا ساو عرنا وين شرتين قفقو اينا مركورة وحورتين دا سمعين اذا وقت اسكا قمين ويسا عايكاتيين سو اينا وح قفق اتقان ما مركورة لا دايوا عايرين ايا مسانا يدوغاق ميلاكا قيلنا ايا نيقا عايرين كرا ورنفتين أطرة حتى نتوبي قلنا مرك واتي إريتريا وحافي عن ورسيا دبا دتك تلابوين كدتك لما راعو حديث قد قرنسان لا تتبعنا السنة من قبله وعب إريتريا أرنتي دي أبي أحمد بهدد جيت كامري لو بان هدي إنا مرتين حتى عصومة دو كوسو درو عصومة دها هل سنة قاتها مركة غاركو سأسأل سنة عصمت هل سنة كوربا عصمت لغو صدره يا دوك ساسا جرتا دونالد ترامب واجي لدورة نوفمبر ولو تشاني وري ويمين حتى تو سنة 17 كي انجريز كو سمر كاسا الربعينو يمادو لكوالا قيرش لما سنة كدبو يمين الدون كمدحتا كمخص بنت هدي عصمت كو صدره انا بالقوده هاد يالله بالقوده هاد كتكتت خصب معها بروتوكول معها walu ogi hay wadan burbursan ba joogta xamar ba hada dadki maanta isku xasuuqayeen maanta marmarsiyad haysta maxaa ku carareysa hadii casmad ugu soo diro qofku waa dhig kartaa asbuuciyay bila isii marka abi axmed baashala meesha maray ina martid waa ku ceeb horta ma fiicna waa sharaf darro u soo hayta qaranka weey kaana saari mayso casmad ba casmad maxay tabri ima ugu yiri waa arta hada wadamadan qofka notebook bu haysta dad ila goorman ku arkay wiiga dambeysaas bisha dambe ugu leey taas waxa ku cadeynaysa madaxda Soomaaliyeed schedule iyo schedule ba ma waleeba hayo qofku ay u jadwal leeyahay maalin kastaba qofka madaxda ah qofka caadiga shaqaalaha biyotoniga ba jadwal iska leh waa ina jadwal leeyahay marka waxa emergency ah marmar waa sax awlii kale istaajinaya laakiin imisa jeer ba la baxay madaxdu baxay waxa ku jiraysa maamul baadigu
waxa ku jiri samaan walba adigu iyo bahalkii waxa ku jiri samaan walba marka adiga emergency marka taas waa mid horta waa is caybaysay madaxda waxa weeye lama rabin jidkii hadda qof walba arkaya dadku ku qoslaya copycat baa la hadda adduunkan lagu qoslaya adduunkan madaxda yurub baa qoslaysa shalay aabi axmed baa jidkan maray tagay adiga maanta tagay horta waa ceeb qaranka soomaaliya usoo xigtay taa meel ku qoro waa tahay waxaa la sadex maraya waxyaalaha qaarna waa wax doorasa waxyaalaha qaarkoodna walaalayaal yani waa mal awaal iyo marka waxyaalaha mal awaalka ah yani ma ahan waxaan meel laga soo akhriyay wax la hubay ma ahan waa tahay Eritrea sida dad badan ay soo qoreen hadday madaxdu tegi lahaayeen waa hore intay go'doonsanaayeen waxbay ahaan lahayd laakiin soomaalidu waxay dhahaan cii waa kabriya baa ladhaha waa ceeb waxyaalaha qaar lama aado haddii xataa aadaysid waxaa la rabay lix bilood kadib in la aado laakiin jidkii shalay abi axmed falay maanta aad raacdid taasi waxay ku tusaysaa brotokol xumo deg deg ihaano laakiin soomaaliya iyo madaxdeenu ihaano ma yaqaanaan marar badan baa aayadaha qur-aanka xusnaa waman yuhin illaahu فما له من مكرم قفك إلهي إهانيو وأسلق إش دلوبة إلهي عندنا ما دلوية تلك إش دلوية كلام به ليو وأرين تاك قبيا عرب أهبا لها من يهن يسهل الهوان عليه ما لجرح بميت إلى مرحب ليو قفك إهانوبة وحافظ ديستا هوانك مرحب ليو ما لجرح بميت إلى مرحب قفك دنتي xanuun ma dareemo soomaalidu waa iyaga dhaha dhagax tuujir iyo taabasho waa isaga mid duduma haddaad maanta u qaylinayso kuma maqlayso waa maamayaha noocaas qofku marka qolyaha madaxdeenu markay iska duloobaan adaaba sheegayaba ma garan karaba jidkii adduunku maxay iga fahmayaan see laya arkayaa maxaa Eritrea dan igu jira asbuucaan miyaa u baahan inaan tago waa emergency ayagoo dhan shalay buu abi axmed baa shalay meesha joogay muxuu u tegay haddaa la isweydiinaya marka sawirkan arka marka waxaa laga filan kara marka Eritrea walaalayaal saan shee horta shargareeya isgaarsiiya meesha wacyigelin baa socotaa fiican adduunka waxaa la isku dhaafay wacyigelinta dadkan degdeg leh waa arteen say isugu duuban yihiin wacyigelin baa marka la isku dhaafay marka dadku waa in la isgaarsiiyo halkaanaan ku soo qoraya qofkan ku jirin hore a ku soo biira gaar haya ama like saar ama follow saar waxa adiga rabtidba adiga say kula tahay adigu qasamaha micnuhu inaad like saarti laakiin in la iska warqabo baa muhiim wakaas ku darso fur bejka ku furmaya gaar haye ama like saar u soo noqo marka arrintii ugu muhiimsanayd walaalayaal dad badan baa hadda waxaa la isleeyahay sida suuqa ku jirta maxaa laga dheefayaa imaatinkan ama aadidda madaxweynaha uu Eritrea tegay Eritrea hadday kasoo baxday waddan hadda dhaqaale naga caawin kara maahan waad ogtihiin siyaasad nagama caawin karaan oo geed bay ku xirnaayeen markhaataa ka tihiin shacab soomaaliyeed nama caawin karaan laba arrimood baa marka ay suurtagal tahay weliba mid baa loo badinayaa labada arrimood mid waxay tahay Eritrea ninkan hadda jooga afawaarka wuxuu ka mid ahaa dadkii soomaaliya noogu yimid baasaboorradeena ay watay dowladdii hore ay caawisay waagii Ethiopia cadowgaaga cadowgiis waa saaxiibka waagii jirtay waa dadka waddanka joogay oo inta badan Eritreanka iyo Tigreegu saad la socotaan waxay isticmaali jireen baasaboorkeen marka way dhici kartaa madaxweyne Farmaajo inuu libax iska dhigay oo leeyahay warnimay yahow Eritrea waa naloo tashaday abi axmedna waa u jeedaan emiraadku waa aragtaan niman yahow yaa nala khiyaamin xaggiina yaa nala ka soo gelin waa arrin meesha ku jirta waa wax dhici karaa laakiin waa arrin daciifa yani waa suurtagal taas dadkii hadda caawin jiray isaga afawaarka dadka caawin jiray qaar baa nool hadda dadkii la shaqeyn jiray oo baasaboorada siin jiray oo loo xilsaaray qaar baa laga yaabaa inay nool yihiin ma qabi doono waa la helayaa taas waa mid tan kale waxaa dhici karta waa hadda tuhun badan la qaba arrintaas u fiirsada waxaan hubna ma ahan laakiin waa wax
saadaal inta badan waxyaalaha siyaasadda aan in badan oo saadaalinay sideedaba u dhacaan. Saadaashu waxay tahay Eritrea iyo Ethiopia ciidamo badan baa ka fadhiya meeshaan yiraahdo waatan meesha badme waartan waa sawirkan ka saar meesha badme la yiraahdo waa xuduudda xunta waa magaalo yar waxay tahay male xuduuddu ku taal Eritrea loo saxiixay oo buuro leeya wax ka soo baxa male waa tuulo yar arkiisa dhulka buurahaas buurta xunta weeye wax ay anfacaysa male waa un dhul ahaan waa un iska sharaf ku dagaal ma ahane labada waddan midna haddii la siiyo waxay u taraysa male taas waa mid meeshaas waxaa ku dagaalaya waxaa jooga ciidamo labada dhinac oo boqolaal kun gaaraya Ethiopia mar horeba ciidamadeedu ayadu Soomaaliya waa ku jiraan oo ayada cidna ka baryamayso ciidanka in keento walaba Ethiopia waa waddan weyn ciidamada qaar waxay ku caburin karaan amxaarada la geenaya dhulkay joogaan qaar Soomaaliya la keenaya qaar Soomaali galbeed dib kama taagna laakiin dibta ugu daran waxa weeye ciidankan Eritrea ee boqolaal kun ah oo dowladda fiqiirka ah xaggee la geynaya dad baa hadda aaminsan marka ciidankaas xamar in loo soo waday Soomaaliya oo meesha laga saarayo ciidamada Uganda iyo Kenya waa sida isleeyihiin wey iyo Burundi waliba ciidamada Uganda iyo madaxweyne farmaajana iskuma fiicnayn Uganda iskuma fiicno waa garanaysaan xurgufti waagi nolol iyo nabad qofka isqabtaan kama haraan moogta marka waxaa hadda la wadaa Eritrea waxay rabtaa ciidanka Eritrea waddanka inuu ku qabsataa iyagu dan kale leeyihiin marka tuunkaas ugu badan hadda arinta in Eritrea ay madaxweynaha ku qalqaaliso oo leeyahay anagu beero ma haysano cunto ma haysano ciidan baan haysanaa waliba asaga ka baqaya ciidanka in badan ka mid waa muslim asaga inay ku jeestaan saad ogtihiin walaalayaal shargareeyo horta walaalayaal shargareeyo dadku waxaa loo baahan yahay in wacyigelinta la isgaarsiiyo saad ogtihiin ciidamadu markay furin joogaan muddo dhan badanaa dowlad fiican haday jirto lix bilood buu waa la bedelaa lix bilood buu waa la bedelaa dadku waa in la bedelo laakiin Afrika lama bedelo maxaa yeelay waliba Afrika ciidan baa dib loo dhigaa qof xataa ma carari karo dhabarka laga tooganaya Afrika hata Soomaali sa suwaahe haddii furin lagu geeyo qofna ma carari karo ciidan hangisha la yiraahdo gadaal lagaa dhigayaa haddaad soo cartay ayaa ku dilaya marka tan hore inaad ku dhimato xabadda hore la qaato soo maaha intii dhabarka lagaa toogan lahaa marka ciidamo saasay leeyihiin asagaa naftiisa uga baqaya hadduu ku cesho Eritrea badanaa canjalaa baa dhaca wadamada haddaad aragteen weliba ninku waa nin dictator wey oo muslimiintii baabi'iyey oo masiixiyiintii isagu yahay baabi'iyey oo nin inkaar ku dhacday weye marka ciidankaas waa loo baqsan yahay boqolaalka kun ah marka dad badan ba hadda yani wax doorasa waxay leeyihiin oo anigu aan ka mid ahay waxaan u baqsanahay ciidankaas Soomaaliya in lagu soo jeheeyo Imaaraadkuna u yiraahdaan anaga lacagta bixinayna uma baahnaydin beesha caalamka anaga lacagta bixinayna waa ciidan muslimiin baa ku jirta muslimiin waalihiin weeye waa isu egtihiin hore u soo caawiseen u fiirso meesha lagaa soo gelayo horaad u soo caawiseen waxaa marka meesha ka fiican u leeyahay marka yeela amisoomna hala saaro Uganda meesha laga ceyrsanaya Uganda iyo Burundi iyo Kenya laakiin waxa isweydiin leh Kenya xuduud bay kula leedahay see laga yeelay ayaga Kenya ayada laftigeeda waa qabiil bay ku dhisan tahay Ethiopianka iyo Eritrea haddii meesha la keeno Kenya waa la ceyrsan karaa sida lamoodii ma aha horta marka arintaas ku jirta oo waa arinta keenaysa in caqliga laga shaqeysiiyo taas aanu ka baqsana haddii kale maxaa Eritrea tan kale waxay noqon kartaa in madaxweynuhu ku dhaho Eritrea saasaad yacni tahay wayna caawin jirnay waxaa naga dhexeeya arintaas taas marka waa mid waa arki doonaa marka waxaa la isla soo gaaro already sumcad daraan haysata madaxweyneheenni wuxuu koobi gareeyey yani koobi kaat baa ladhahaa Abiy Axmed munaasibna ma waqtiga inuu tago hadduu tagayo bilo kadib iyo sanad bay ahayd laakiin asagiina shaxdi baa la gashay
جبوتي ما كأرنتا سو أركيسا جبوتي أرنتا واحد كفير نيسا إل بغدين له محايا لي حدي بسومالي حتى ماشى مرة يسودي محابة يعني وابا شوك بهد هيا إن عمر قيلة ويسكت دي سومالي إنه عاوية لكن سيد الربيع معاون واتن هبين دو قال لي خالد بو استوسي كونفورتي وقوي وكل هي شيء عقلي وحو كينها إنه سومالي لأن حرير في عالصة ميسا سومالي لأن لكن وكبو دي حمر بحوك ساري واقي عرطلا قصوا بلابو شريفك حسن ويسكو في عينيهين أتا فرما جوا وتقي مركا لكن سوق الحسلها مركا إيرتري سان من نقونيسو أريما ميل يعني حساب خلط ويسكو دري هدو مركا سوماليا كود دالها إنو إنو إحنا نقطو ويسرا عضو ما أنت قربو هيسان لها لكن ما أنت أسوق قرب ما هيسان مركا سيقى هدو أتالها دبيل يد مغلق شرتين وكلوين سدحي الدبيل مركا خطر باكو شرتا لكن ولي بل بلا شرتا وسوق الخيرا مركا شرقري هرت مركا وحن أقلينا وشوقي قار هيا وإذا كريه ما نيجي استوديو هيا مقالة لندن هيدا لسه عسيني أنا هو عبد الواحد عبد الله خليف قار هيا وقولها هسقى على كسو مالي جيز كستا ويقدون كتشوجان وجد بوينهين دولة دقنا كم قاعدة إنه كعنصار المعارض كلمه عد قوني وما أدري إنه فكرك والوك اللي قد سان كرا تنتجود وامد وري أيان قبل قبل هذا الكو وسيد جوتشس الله أن حريسته ولها أن كوجرون قار هيو جيجا إلى أهلي مركا وحاني كان لبنتي سومالي أريمان هدا أنك هذا حتى وحنو كنا وحاني سوورا ضد وجو عنصر كام على هدوك وحكيدي سومالي وأريمان كنت خصي بان أحد السبت هذا سنين تمرين نقطة بع سو قليلنا لكن هذا هو وشكيس وعتن أريمان هذا وشكيس ولا ليال هو قادني نمركا واسكو الدور سي شكيس ما أريمه وحنو كنا دونا مرك هديك مرك شبوت تاسع كل عظيم حسن خيري بان أقولنا مرك عبد الله سلطان تما عدى الله نحرسته ورنجري نين قلب لا قرآن نين أودي قاف ده كوه راضي عندك كان سوماليات إن عقل وشقيه وديدين سيدي ما راح الوضع سيدي أقوليها سلبرتيجا بأودب أردن رونالدو كلال دب أردن ميسي سيد فوتبول ريسك أما فيلم ستارز كوكلة أرندو ساسة نجنا قطه ودني ما مشرتو وحيسي أنا كسومال لام بانا هاي أنا بوتن لام بانا هاي سومال لاندر بوتن لاندر قل مدوك بانك إيميت نبدي نورل باليدها شباب يعني سومالي قال بالكي كونفور قال بيت شوب لاندر وحاس هاد صوب حي مرك وحي وحيس كنا قطه في جعيس قفكون هاد وادمان يا ماشاء الله قاعيرنا يا لكن والدديبة دبشين توالها حسن مركة خيرة أرتم الله سو دوين دونا سيدي ما هو به عدد كي فرماشة يسقو صوب حي إنه يسقو صوب حيو لكن واحد ميت بعدين هو به ضد كسوماليات ما دحتني ما لا يسافر ك سيدي بونكي يشاه وقفتها وهو بعتاس مركة walaalki doontaan marka ay dool soo baxay oo jidki la marinayo sidii farmaajo ama si ku dhaw khayre muxuu hadda ka doonay wuxuu leeyahay sanad guuradii 20aad asaaska Puntland baan u tagayaa waad oo soo digi Puntland hadda rabay inaan ridid ma aha hirshabeelle iyo maxaa hadda maxaa asaaskeeda ka galay Soomaalidu waxa weeye qofku qof walba markii khatar uu dareemo soo dibaacad Soomaalidu waxa weeye خطر مركو دريمو بو اسكينيا سوتا شلا على هاي واردين عبد الله قاس توك تو دلي واتا لايدن احمد مدوبي حاف محايتا مركا هادا محاكا قالي لاباتن قريدو وحاكا قالي خلاف باكرة هادا ملحوين فرماشا ايو خيري ما عن خلاف وحلك الواقع هذا يا معهن خلاف بالش الاسكرف ايو لكن خلافك سيد المودي ما ضد بلمبا وقبي حسن إن لا عيرين كرو ضد بلمبا ساوقبا لكن أرنت ساس ماهن هذا أنا ما يجمع قشان وما مين ويد مدح قل أرنت أنا مؤرن يعني وإيش خلاف سيه إني متبع العيرين يا مؤرن محايل أنا خير أوجهه خير مركو دقوي
سأل لهم عيرين كرب ما المدى ويت وليها مدحوينها تاجر سنوحي لهايين خيره ولما واحد عي واحد عي فلال آدوحن دورك بلو ودن بي وطيل هايين رمضان كي يقر حمد عن لكن رمضان كي تدكو بالنابا للايي رمضان كي كنتب انت قفل اللايي لما حسابين كرب ولما ما المهن أقدر ما المهن ما أنت ذان لحقوف بالدلي عيد ماذا يسلا عيد ماذا عادي كه والله من الترقي ما كان ليه من الترقي ما أنت إيه يسلا شعب نوال لايا شلي حلبان كم إذا حلبان الاستقالات بالدلي لبا أسكري بشلي للدلي طريق الحديث والوداك شلي ضد هيد أحبا لجلدك باورتي أول اللي iskada weerarka lagu qaaday wasaaradda amniga iyo tii arimaha gudaha iyo madaxtooyada tii lagu qaaday halka iska digba yaani amni darradu waxay maraysaa meesha ugu dareen waxa ka sii dareen xafiiski la yiri NASA xafiiski maalmo dambe magrisan waxaan wareysanay markii aanu la yaabay sheekan idin sheegaya la yaab waxa ku aadanta markii la yiri NASA jabsatay xafiiskeedii waxay soo xasuusay sheeko ka dhacday gobolada dhexe baawur ka yimid gobolada dhexe baawurtu oo garanaysa waa gar baawur ma jirin ma saas dad badan baa dhintay maalmo saas weey dad badan baa soo raacay haweenay baa ku jirtay dadkaas waxay wadatay jeeg oodka iyo oodka iyo sixin yaani subag halkaas check oodka ay subax halka ka joogo mid baawurka la saarnaa ba oodka ay xaday oo cunay gaajaysay Soomaaliyeen waa goor gaajay jirtay waxa laga yaabo qofka hal nin baa wuxuu ka saaraya intaas oo kiilo oo hilib ah iyo subaga mid baa cunay kaliis dadku dadka fareeshaan waa goor pollution waxan ma jirin haweentii markaa hoogayay beetir wariyaha iga cunay waxa igi waa laysta dadku waa dad badan adoo garanaysa waagaas subagas waagaas aad ma ahayn urkiis si kastoo ciid ugu dhaqadin xataa saabuunta caadiga ah waxay qaadanaysaa waqti inuu gooyo wax caadi ma ahayn oday baa yiri marka i daayo aniga wuxuu yiri qof kasta gacantiisa hal la ursado dadkii marka meesha saarnaa mid walba gacantii baa la ursaday saf baa laga bilaabo kii hilibka cunay baa loo yimid gacantii waa la ursaday odaygii markaasaa la yiri adiga hilibka cunay adaa cunay baa la yiri asagii markii gacantiisa intuu saa yiri oo saa u ursaday wuxuu yiri hoogay yaa ku cunay yaa gacantiisa ku cunay hilibka hadda waxay maraysaa xafiiskii NASA laftigeedii xaruntii ciidankii yacni sirdoonka iyo nabadgelyada soomaaliyeed ba xafiiskiisii la jabsaday ولم حفزكي تلي كحينجي مركا واتان وريسين دي تلي كحينجان وراء وواقي حسن شيخ ساقا هم ويدين واحا إيرا حقين كويا لا حفزكا إيو ساقا مركا هاللي ورح الله يا بلزو ماها عيدان اللي حفزكي سوو جب صدي مركا عيبا زا كتيرتا مركا هو فشل عقل وحو كيني يي إلا عيرشو رئيس الوزارة حتى إنو تقو وسيرك أبنيغا وإلا واقي قلب نجح iyo wixii weerar la qaaday yaani waxaad ogaanaysaan khayr aad u ka hadlaysaa islaam wala dhaqaajin waay dadka meelaha wax ku qoraya la khayr la cayrinaya yaani lama socon taariikh wax ma fahmi karaan ba war khayr iska daay islaam aan hal iqoon hatta khayr wa fataala in aad iqaan way lama dhaqaajin waay maxay khayr wata ninki saas aha madaxweynihii baa wuxuu leeyahay wadooyin baan furaya lama furayo madaxweynuhu wuxuu yiri ciidanka xasilinta hal kala cayrsho military baan keenaya dad maqlayseen shala ma maqlayseen ra'iisul wasaarihi waa fadhiya wasiirka abniga wuxuu leeyahay wasiirka abniga wuxuu yiri booliiska arintii hawshan xasilinta booliiska ku shaqale ciidanka xasilinta hawlgeliyeen ma maqlayseen ninka fiirso marka hadda khilaaf baa jira awooddi baa la isku haystaa marka khayrada inta la cayrin waxay ku xiran tahay awooddii dhaqaalihii maaliyaddii wasiirka maaliyadda oo khayr keensaday
iyo ciidamada xasilinta iyo booliiska ama militari waxaa rabtid eh ya awood u leh. Maalmahan dad badan, saxaafad badan ayaa waxay qorayeen, waxay lahaayeen madaxweynihii baa ku raayey, laakiin shalay saanu maqlaynay arrinta cagsigeedaan u jeednaa. Ra-iisul wasaarihii wasiirkuna waa iska cayrinaya waxbarashada, khalad baa lagu cayriyey, hadalku ku hadlay hadal xun ma ahayn, oo wuxuu yidhi wasaaraddii maba diyaarsanaba, maba qiimeyn karna cid annaga specialist ma haysano, jaamacaddaan dhahaa jaamacaddu waa buuxisay ma buuxin, waa runtiis tayadu inay liidatada isweydiinba ma leh, tayada soomaaliba u tahay labada qodob uu sheegayba isweydiinba ayagu ma leh, waa tuu cayrshay. Puntland ba hadda usoo jeedna marka Puntland khayre wuxuu rabaa buusti buu rabaa, hadda waa isagii lahaa ciidankii xasilinta lama cayrinayo, booliiska la hoos keenay, waliba booliiska taliyaha waxaa magacaaba madaxweynaha ugu hadda booliiska calaykum salaam, booliiska waxaa magacaaba madaxweynaha sooma ogedin. Marka see shalay wasiiradu u dhaheen marka yacni u leeyihiin annagaa booliiskuna hoos imaanayaa, ciidanka xasilinta howlgeliya, guuto hebla isticmaala, xagee ka timid haddii ra-iisul wasaaraha la rifay? Hadda Puntland markuu tagana ra-iisul wasaaruhu waa odaraskayga middaan, wuxuu rabaa dowlad goboleedkii inuu hadda asagu marka la xirto, ilaa madaxweynihii sida loogita loo soo dhoweeyey uu ka faa'iidaysan waayo. Axmed Madoobe hadda arrintiisii waa tuu sida xun u galay Soomaali, waa odaraskayga madaxweynuhu fursadan ka faa'iidaysan waa. Marka hadda khayre baad moodaa Puntland buu tegayaa, inuu Jubbaland tagana waa dhici kartaa. Already khayre iyo Shariif iyo Shariif iyo Shariif Xasan waa isku fiican yihiin. Puntland hadda Cabdiweli iyo waa isku soo dhawaadeen. Puntland iyo Cabdiweli hadda waa isku soo dhawaadeen, sa aragtaan isku soo dhawaadeen, shaki male. Waxay u dhawdaan marka khayre marka markuu tago Jubbaland oo Axmed Madoobe la xirto, horta maalintaas aad ogaan doontaan arrinta u dambeysa taas weye. Marka horta shaargareeya isgaarsiiya tan arrimaha noocaan wacyigelin weye acaydooda dhib malaan waa isaga barna waxba ma ahan, waxaa iska nafiseen dadku boorin baa iska haya. Marka waxaa ugu daran hadda Puntland marmarsiyuu ku tegayaa, wuxuu tegayaa ra-iisul wasaaruhu dhulku marayaa meel la yidhaahdo Garacad buu tegayaa, sida khayre u lahaa hobyaan tegay buu asna tegayaa meesha Garacad la yidhaahdo. Marka hadda isbeddel baa jira, laakiin madaxweynuhu hobiyo tegitaankeedii uu xaafla tegey weli wax weyn ma ahan, maxaa yeelay arrintii qabiilka waxba kama qaban, marka wax weyn ma tarayso, laakiin waxbuu isku dayey ma xuma, oo dadkii waa soo dhaweeyeen. Laakiin hadda ra-iisul wasaarihii isaguna wuxuu tegayaa Boosaaso, meesha Garac la yidhaahdo uu dhahayaa mashaariic baan ka samaynayaa, waa iska aqaanaa. Soo madaxweynu ma oran hobiyo iyo waxaan isku xidayaa Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo Caabud Waaq iyo Balanbalse looma oran, kana wuxuu leeyahay Garacad baan kasoo bilaabayaa, Goldoga baan marinayaa. U fiirsada dadka Soomaaliyeed baa saa lagu khaldaa moogta. Jidka yaraa ee xamar kasoo baxay ee gobollada dhexe iska badaa xataa Garoowe iyo Somaliland, xataa balgyoyo soo gaarsiin waaye ilaa Galguduud ilaa Gaalkacyo xataa waxba laga qabo. Jidkaas ugu muhiimsanaa oo lafdhabarta ahaa. Marka Xasan Cali Khayrana asaguna halkaasu marka hadda marka xurguf baa jirta, laakiin Xasan Khayre waa murkudheg, nin la tuuri kara ma ahan saad moodaysaan. Keliya waxaa lagu samayn karaa ciidanka xasilinta iyo dhaqaalaha in laga xanibo madaxweynuhu hadduu wax isku haya, hadduu ilka haya weyn, taasina ilaa hadda ma muuqato, oo waa tii shalay la lahaa. Islow waa la cayrin waaye madaxweynu Islow, waa nin wasaaraddii amniga ku guuldaraysta weeye, see u joogi karaa saacaddan oo wasaaraddiisii la weeraray? See ku joogi karaa?
taa ka fiiriya marka qofkii isla khayra la caynaya dib u fakar marka tan khayre marka maalmahan ma ogaan doontaan isagoo meelo kala duwan yacni tegaya oo dhahaya saasaan yeelaya waxba idiin dhisaya jidka maraya kor loo qaadayo fardo loogu marsiinayo waad ogaan doontaan laakiin aliist labadoodiiba hadday sii khilaafay ataa xoogaa waxaa tuhun baa jira labada hogaamiye tuhun baa jira xoogaa laakiin khayre ninsaan lagu cayrin karaa ma ahan waxaynu gadageli doonaa marka dambe qaybihii kale oo daxasilinta iyadu waa arrintii xasilinta booliiska mise tan hadda waa israaciya iyadoo ujeedaan inaan israaciyo oo aan lahaa yacni shalay wasiiradii baa u fariistay arrinta yacni waxaana laga hadlay oo arkaysan islow inuu lahaa taliyii booliisku waa tuku lahaa adaa lagaa rabaa ciidankii xasilinta soo celi waa ciidankii la rabaa in la cayrsho ama lagu daro militariga guutahebla keen taliyaha booliiskiina cidda amarka siisa oo doorata waa madaxweynaha wey saad ogtihiin taliyaasha ciidanka madaxweynaha xukuma isagaa dhahaya saa samee isagaa dhahaya fariista yacni commander in chief madaxweynaha ah waddanka xalkii waa la imaanaya xalkii waa ku bilaabay ayaan waa ku bilaabay xalki waxa weeye dadku ina heshiyaan weye haddii focuska la saaro khayre iyo madaxweynaha iyo mucaaradka dantii lama gaarayo tafaraaruqaa sii badanaya axmed madow baa qof raacsan yahay qof cabdiweli gaas buu raacsan yahay qof farmaajo raacaya haddaad jubbaland caydid iyo kan iyo axmed madoobe farmaajaa la caaya saasay noqonaysa arrintu marka xalku waxa weeye dib u heshiin baa la rabaa dadku wax kale uma baahna hadda dadku markii cudur baana dilooday kursi jacayl marka dad kursi jacayl iyo qabyaalo dilootay 4.5 waa qodobka hadda aan ka hadlaya marka haddaan ka hadlaya arrinta xalka marka iyo arrin kale oo dadku khald istuseen marka waa showgii gaarhaya oo nooga imaanaya studiyahayaga magaalada london waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah cabdulwaaxid cabdullaahi khaliif gaarhaye waa golahaas gacalka soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin dowladda guna kama qaadano gacansaarnamil mucaaradka cid gooniyana uma adeegno fikirka waa lagu kala gadisnaan karaa danta guud waa mid goorya ayaan gabagabada hadalku oo aan ku garowne gaarhaye ugeyiga ilaali saan idinka ballan qaadnay waxaan idiin keennaa labeentii soomaaliyeed oo leh culummadii dhakaatiirtii aqoonyahanadii kale maadiga halabuuradii hoobaladii dadweynihii xalka haddaan ka hadlaya waa run walaalaha xalka weydiiyey raggi dumar leh meesha ku jira xal baa loo baahanya xalkii mar hore waa sheegay qaar ka mid a laakiin xalka waxaa ka horeeya isgaarsiiya shargareeya fikirka lama sahlado soomaalidu waxay tiraahdaa qof wax ku siiya wax badan baa ararta dad islaaluusha ilaa waagi carta laaluush baa jiray iyo jagaal la isiiyo laakiin talada la sheegayo qof iska hadli karana ma ahan soomaalidu maamada khalad bay u fahmeen talada la siinaya waxa weeye qof taladuu bixinayo kama soo qaad etoobiya hadda cad waa taan oran jiray 2006 waxaa la rabaa qofka talada ku siinaya inuu bartiisi taagay etoobiya waa cadowgii soo maahan shalay maanta berri inaa isku mid tahay ood leedahay waddankaa ka naxaysid laakiin talo lagama yeelayo qof shalay laha etoobiya ha dhacdo maantana amisom hoos jooga iyo etoobiya hoos jooga kaas lama rabo talada qofka laga yeelayo waa qofka talada yaqaan wey waa tahay taladu waxay tahay marka hadda marar badanna waa ka hadlaa taladu waxay tahay dib heshiin baa loo baahanya waxaan wasaaradaha iyo arrimaha dibadaha iyo booqashooyinka oo baahnay qofka madaxweynaha noqda tiim yar buu u baahan yahay odayaal buu u baahan yahay ciidanka yarkaan haysana u baahannahay in casmare ina aadin ma ahan dhusmareed baa aadaysaa garow waad aadaysaa hargeysa inaad kata way kismaayo inaad kataa lagaa rabaa dadka soomaaliyeed dad dhib yar wey hadda u fiirso reer puntland iyo khayre iskuma fiicnaan baryihii dambe oo waxay ka dareemeen inuu rabo inuu puntland burburiyo u fiirso markuu hadda tago
cagaha dhulka laga qaadaya soomaalidu waa dad martida soo dhaweysa iyo madaxda kaftan ma aha waxaan ka hadlaya waa wax jira weye soomaalidu waxaan meelahan dadka isku dirka u qabaa iyo waxaan hadda nacaybkan saad moodisa ma ahan hadda madaxweynuhu hadduu hadda dugsmaya tago hore uu tegi soo ma ahan isagaa tegi karaba inuu janan diraba lama rabo janan meeshu meel wadanba gacan kuma jiraba axmed madoobe 20 kilomitr xataa ma xukumo magaaladan buu xukumaa bas marka dakadaasna hadda wax ka dhoofa iska yar marka intii dadka isku diri lahayd waxaa fiican inuu qofku intuu tago meesha oo halka kala hadlaa la rabay halku waa kaas marka okay waxaan maraynaa halkii soo ma ahan marar badan baan ka hadlay halku wuxuu yahay qabyaalad baa isku leynay iyo kursi jacayl marka wuxuu markay qabyaalad yihiin 4.5 waxaas laguma dayo ma shaqaynayso wax qabyaalad waaba qabi waaba jiran tahay TB baa qabta bakteriya cudur keenaysa kuma daaweyn karto talaal lama noqoto marka wax 4.5 ku saabsan miyi ma ahan xataa qofka hawsha loo diraya dhowr qof baa loo baahan yahay wasiir ku sheeg waxaa rabtid ilaahu ma hawiyo wada noqdaan muhiim maaha 4 qof baa wasiirada camala aan ka dhiganay ilaahu isaaq dir ha noqdaan dirabaan ama qolyahan la yiraa waa laga badaya muhiim maaha u cidda yihiin laakiin hawsha gala dad waxaa jira dibadda jooga oo la ixtiraamayo abuukar carmaan baa ka mid a waa soo jeediyey sheekh mustafa ka mid a waxaa ka mid a cabdi ismaaciil samatar baa ka mid a dad badan baa ka mid a adugu waad qaar baa taqaana qaar baan aqaan dadkaasaa dhowr qof oo wasiiraha u baahan tahay ayagaa dadka u diraysaa magaalooyinka dadku waa u istaagaya 4.5 ma shaqayso shacabka markii lala hadlo annaga soona ma aragtaan qabiil ma lihin aqoonyahanaan nahay dan ma lihin cadow uma shaqayno nimanka nima cadow shaqeeya ma ahan laakiin inta badan waa wasakhaysay inta kale khayr muxuu keeni karaa cabdiweligaas muxuu keenaya axmed madoobe hadda cayrsadeen oo etoobiya soo nacday muxuu keeni karaa janaqo muxuu keenaya sheekh shariif muxuu keeni karaa farwal waxma keeni karo runta markaa rabtaa xalki waa la diyaa anu waa soo qoran yarahaye niman soomaalida ka gadmaya jir dad yar wasiiro badan uma baahan wasiirka xaggee wasaaradda ma haysid wasiir waxbarasho shalay la cayrshay muxuu hotel buu deganaa laptop buu haystay wasiirka shalay waanu iska difaacayna hadalkiisa saxaha ma ahane yaan loo qaadan inaan wasaarad difaacayo wasaarad ma jirto wasiir caafimaad xaggee joogaa wasiirka boosadu xaggee joogaa hadda khayr wuxuu leeyahay waxaan shiriyaa wasiiro waxyaalaha soomaalidu waxa weeye kuwa hadda halkan ku jiro caytamaya masaakiin baa tihiin war xaggee wasaaradu joogaan horta kulli hoteley degan yihiin ama waxay degan yihiin villa soomaaliya la degan yihiin yaa dhahay waa beentaa waxaad leedahay golo xukuumad golo wasiir waa niman hoteela degan iyo dumar hoteela degan wey maxaa naftaad u khiyaamaysaa marka anigu waxaan diidanay waa khiyaamadaas shariif baa cabdullahi yuusuf baa saa sameeyey shariif baa sameeyey xasan baa sameeyey maxaa farmaajo ugu lugaysaa marka waa jid aad og tahay sida kale waana iga dhab ilaa waagii aan wax qori jiray wax hore waxaan ku tilmaama madaxtinimada soomaaliya cayaaraha olombiga cayaaraha adduunka sacuudi carabiya oo kubadda cagta adduunka u tartamaysa iyo soomaaliya oo cayaaraha olombiga u tartamaya 4 sano kasta waa la isdiyaarinayaa markaasaa lasoo dirayaa dad aan waxba samayn karin uqsima billahi waxa soomaaliya madaxda ah intaa rabtaan qabsada haddaan la heshiin oo khiyaaliga laga bixin waa iska saas farmaajo kama duwanaa iyo khayre iyo kuwii ka horreeyay iyo kuwa soo socdaba dumarkii iyo raggii olombiga aan usoo dirsan jirnay waad garanaysaa waxba kama duwanaa bilad ma ka filaysaa haddaad bilo ka filaysid farmaajo iyo khayrna khayr ka fil marka filo meel fariiso laakiin saasaan ku dhaarinaya ilaa waagii eldoret iyo kahor baan ku hayay su-aalahaygu wuxuu ahaa soomaaliya iyo sacuudiga carabiya sacuudi carabiya filaysa lacag waa haysataa kubadeeda cagta inay koob qaado ma filaysaa saan intay yihiin mayn soomaaliya olombiga soo socda inay koob bilad keento ma filaysaa may ismaba diyaarinba waa saasoo kale dhaar baa iga martay waxaan yidhi soomaalidu intaysaan ku socoto doorasho dadban aanu nimaanna marka doorashadii hadda waa kan halkaan kusoo qoraya okay hal waxaad dhahdaan hal qof iyo hal cod okay hadda waxay noqotay hadda
hadda targetkeeni iyo yoolkeeni hadda wuxuu noqday, waxaa laga hadlaa doorasho ha laga dhigo 2020-ka qof iyo cod. Haddii hadda Soomaaliya hadda laga dhigo intay haystaanba kaba soo qaad inta shabaabka uu haysan, haddii xataa si xora loo codeeyo ayadoon la heshiin, ma kula tahay in guul la gaarayo? Ma la gaarayo, waxba ma keenayso. Waxaa laga rabaa daliil. Marka u fiirso waxaad qofka weyn moogtahay, qofka weyn markuu wax yidhaahdo waxaan waa kaftan, waxaan waa odors. Tan odors ma ahan, tan odors ma ahan, tan wax jiraan ka hadlaya. Haddii hadda Soomaaliya inta ay haystaan, inta Puntland joogta iyo inta Koonfur Galbeed iyo inta Kismaayo joogta iyo inta Baar Dheere joogta, inta Galguud joogta, meelaha ay joogaan dowlad iyo waxa, haddii laga codeeyo way dhahaan madaxweynaan dooranay, ma u malaynaysaan inuu xal imaanayo hal qof iyo hal coda? Maya, sabab Soomaaliland soomay samayn doorasho qof iyo coda oo naga tiri yar, ma guul bay gaareen? Waxayba ka qaadeen dagaal sukeeyaba. Hadda wakaas dadkii jufada ahaa oo islahaa oo halka qabiil u badnaa oo hal yiri waxaan samaynay doorasho qof iyo cod ah oo nabad ku dhacday oo banaanbaxyadooda sharafta lahaa iyo nabadda ahaa sameeyey, maxay keeneen? Waxba ma keenin. Annagoon heshiin oo Soomaali maryoole taqaanin, haddii la yidhaahdo doorashaa la qabtay hal qof iyo cod ah, waxba ma keenayso. Waaba isku keentiraysaaba yaa dhahayo waa been. Marka laakiin waxaa laga luminayaa waxaa tahay weliga maarata bisad hilib loo lalay. Soomaalidu waa la bartay, gaaladu wayna bartay, dad jiran baa nahay, madaxtina waa ka carartay qabyaalad. 2000 balag baa lagu ululayaa, 2020-ka baa la gaaraya doorasho xora, saasaa lagugu ululayaa qabyaalad iyo kursi jacayl. Markaasaa dhalada kaa daadanaya, aniga nin anaa wata, Shariifkan wataa, Gaas baan wataa, iyo Axmed Mudoon wataa, saa ugu shaqayso. Haddii xataa doorasho xora dhacdo oo hal qof cudaa, wax keenaysa ma leh, waxba ma keenaysa, maxaa yeelay Soomaaliland fiiri. Marka xalku waxa weeye, waxaan qaabkan hadda Soomaali ku socoto waxba kuma imaanayaan. Diyaarada la raacay Eritrea la tagay waxba kuma imaanayaan. Dad yar baa loo baahan yahay kumeel Soomaaliya, dad kumeel gaara loo dhiibaya, dad yar dhowr qof. Nimanka hadda aan sheegay wax ku soo dira Ahlusunna ha lagu soo diro. Xalkii kale waa kan. Xalka kale waxa weeye shabaab in la heshiiyo weeye, shabaabka waa in lala hadlo. Dowladdu waxba keeni weyni, mid kastaa imaanaya. Waagi hadda farmaajo yimaadeen talaan siiyey markii la doortay, Khayr markuu wasiirada magacaabay chiefiyaashan soo fariistay, waxaan ku iri haddeera fursad haysataan, nimankaas wada hadal iyo xabad joojin ugu yeera. Hadday laba hadiidaan laakiin ugu yeera, weliba xabad joojinta iyo wada hadalku kuma xirna mabda, waa diideen. Bal cagsi maxay sameeyeen mataqaanaa? Dagaal baan gelaynaa, 2 sano ku soo afjaraynaa. Waa tii balcad la tegey, dumar masaakiina la dhibay, dhowr maalmood baa bur la dubay. Hadda arkiseen balcad iyo afgooyaan tegaynaa, madaxweynaha afgooya tegaya, madaxweynaha balcad tegaya, bur badan baa lagu xasuuqay, xoolo badan baa dhowr maalmood lagu cunay. Maxaa dhacday balcad? Hadda xildhibaanadii baa lagu leynaya dariiqi laama mari karay, xamar iyo balcad u fiirso. Balcad iyo xamar baa la mari waayo. Marka anugu nimankan madaxda ma haysta, shacabkeena khaldan. War nimankan waa cayaarahaas olombika Soomaali timid weeye, waxba guul ma keeni karaan, biladna ma keeni karaan. Farmaaja tiriye haddii ilaahay nafta noo daayo kuwa ku xiga xataa aada, saas Soomaali kuma shaqayso. Inta goorgoor tahay hal la istaago, guddi heshiisiina hal la xulo, magaalooyinka hal la tago, geed hal hoos fariisto, waxaan ciidan u haysana dhib male. Shabaabka la hadla waxaa la howlgelin karaa ciidanka shabaabka iyo ciidankan Ahlusunna, ayaga kala dambeyn leh, ayagaa la adeegsan karaa. Geedka la fariisanaya dadku waxba isku raacayaan. Marka federaal miyaan rabnaa? Haddii qof ku taageero wax ka hor imaan kara male. Hadda Khayr markuu garowa tago oo dadku soo dhaweeyo, dadku hadday safi kartaa waxba dhib male, qofna xukunku uma haysto. Laakiin madaxdii baan baan dhaqaaqi karin, gaaladii baan u ogolaynba inay tallaabo samayso. Xataa ma dhihi karaan, u fiirso madaxdaadu ma dhihi karaan shabaabka xataa aan wada hadalno. Soo ma arag
shabaabka aan wada hadalna xataa ma dhihi karaan. Marka qaybtaasna waa qaybtaas. Marka hadda waxa weeye intii badnayd marka arrimahan u dan lahayd maanta waa isku soo horinay. Arrimihii hadda waa isku soo horinay. Waxa noo harsan gabagabadii marka isgaarsiiya arrimahaas hadda waxa ku jira marka hadda arrimihii aan u gelinay ahaa Soomaali Galbeed baa ka mid a arrinteedii baaba noo hartay wax kaloo hadda noo haray iyo inaan isku soo xoorino hadda wixii aanu soo sheegnay unbaa noo dhiman intii kale waynu ka hadalnay marka maalmahan baa idiin soo wadnaa marka arrimahan hadda madaxweynaha booqashadaysaan tan khayre waxaan keenaynaa marka aqoon-yahanadii marka hal mar baan rabnaa inaan isku darno tan khayre iyo midda madaxweynaha iyo xataa midda Soomaali Galbeed dad caan ah oo adduunka dhan laga yaqaan oo muxtaram ah oo Soomaaliyaan keenaynaa marka niyad jab maahan waxaan ka hadlayaa dadka waxa weeye qofka waxa weeye su wuxuu ogya inuu sheego waay mid kale aa idiin sheegaya soo xal imaydin weydiin tusaale idiin soo qaday xalka waxaa lagala hadlaa dadka xalka ka go'o Soomaaliya dadka hor booda waa odayaasha iyo qolyahan mucaaradka ah iyo xildhibaanada dadka hadda siyaasadda loo daba fariisto waa qolyahaas madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaruhu waxay sheegteen inay u tageen odayaal mudulood oo kale abgaal bay dhaheen waxay ku fiicnayd ayagoo wada socda inay u tagaan waa meesha laga arko qofka caqli leh inuu khilaaf jiro yes nabad iyo nolol way ku saxsanaayeen markii la yidhi madaxweynaha cayrinaya hayre way ogyihiin inuusan cayrin karin waa iyagii lahaa marka isma dagaashana laakiin isma dagaashana markii la yidhi way ku khaldan yihiin way kala duwan yihiin ma cayrinayo iyo isma dagaashana shuqul iskuma leh khilaaf wuu jiraa sidoo hore ma ahan laakiin farmaajo khayr sahal kuma cayrin karo nin la taaban karo ma ahan sababtu maxay tahay marka madaxweynaha waxaa la rabaa marka inaad la hadashid dadka Soomaaliyeed ee talada ka go'do waa odayaashu la hadli maalintid weyd ceeb maaha waa wax fiican waa odayaasha laakiin ra-iisul wasaarahaagii muxuu ku daba dhigay waa sida hadda madaxweynuhu abiy axmed u koobiyeynayo ceebta waxaa keenaya dowladdan hadda nabadii nolol mucaarad iyaga isugu filan saad ogtihiin mucaaradka iyaga isugu filan muxuu marka maxaa yani weliba waxaa ka horreysay waxaa la sheegaa odayaashan abgaal markii hore waxaa ballansaday khayre markuu duceen qada u sameeyo waa laga kala tuuray markii hore sida la ii sheegay way soo gaartay weliba ka hor baan maqlay intaan arrintan waxaan maqlay ka hor intaysan xataa qadooyinka aysan dhicin waa xaqiiqa ka hor baan maqlay ra-iisul wasaaraha marka hore la ballansanaa madaxweynaha diray niman wasiira ah aniga ii imaaduu yidhi madaxweynihii baa bilaabay khayra u dabamaray marka maxaad shacabka Soomaaliyeed u tashisaa marka hadda soo qof ma lahayn yaan dadka niyadjab la tusin maxaa dowladdu iyadu marka niyadjabka noo tusaysaa kow waa fiicnaan lahayd in odayaasha lala hadla laakiin iyagoo wada jira ama midkood in loo daayo ahayd xildhibaanada inay la hadlaan mucaaradka inay la hadlaan labaduba ma sameeyaan saad arkayseen shalay iyo duraad iyo maanta iyo madaxda waxaa ku xiran dumar iyo ciyaal baa laga kari waaye u fiirso madaxweynuhu waa sameeyey shalay ra-iisul wasaaruhuna maantu sameeyana waa arkayseen ciyaal iyo dumar baa meel ugu xaraysanayaa markaasaa loo khudbaynayaa ma ciyaal iyo dumarkaana waddan xukuma iyo dad isku duri karaa waa maya tusaale ayaan siinayaa marka tusaale fiican tusaale ayaan usoo qaadanayaa waxaan usoo qaadanayaa nebi muxamed salallahu calayhi wasalam u fiirso qofku markuu qof cabaqari yahay qof yahay ilaahay caqli siiyey maskax oo xataa diinta keliya ma ahan caqligu waa shaqeeyaa dagaalkii beder dagaal beder baa jiray la yidhaahdo saxaabadu ridwaanullahi calayhim dagaal kuma soo talagelin iyo nebigu sal alayhi wasalam awr bay dabceen soo qafaashaan maadaama dhulkoodii iyo hantidoodii
iyo ehelkoodii laga soo cayriyey ayaguna xaqoodii inay helaan awrtii quraysh oo ka timid shaam inay wax gacanta ku dhigaan bay rabeen. Awrtii waa fakatay, labadii ciidan baa isku soo baxay. U fiirso waxbaa idiin sheegaya marka. Abubakar baa hadlay radi allahu canhu, nebigu waa u duceeyey fariiso weeye, weli qofka la rabo maaha, maxay ciidanka meesha maraya ansaar baa u badan. Abubakar radi allahu canhu nebi maxamed sal alay slam marka laga soo tago qofka bini aadanka ugu khayr badan baa laisku raaca inuu yahay, asagii baa hadlay. Xataa nebigu ma oran adiga abubakar baata bas abubakar baa hadlay, lagama daba hadli karo, saa uma shaqaysa adduunka. Cumar baa hadlay uu duceeyey, Miqdaad ibnu Aswad baa hadlay waa u duceeyey. Ansaartii waa isgarantay, waxay dhaheen kaanaka turiduna nebi maxamedow sal alay slam annagaa noo dan leedahay. Nebigu ma munaafiqiin sal alay slam adinka wey haa wuu yidhi adinkaa idin dan leedahay. Ansaar waxay dhaheen soco meeshaa rabtid, ka harimayn badda jiir haddaa rabtid waa kula dagaalaynaa. Markaasuu nebigu farxay, maxaa yeele ciidanka meesha maraya ansaar baa u badan, madaxweynaha waxaa la rabaa, hadduu rabo inuu wax yani qabto odayaashii mudulooda kale dadka meesha degan kow iyo dadka talada ka go-aan siyaasiyiinta la istagaashan yahay in ayaga lala hadlo way dadka talada ka go-do. Abubakar baa hadalkiisii markuu hadlay loo ducayn leeyahay adiga ma ahan weli nebigu wuxuu ku hayaa. Abubakar markuu hadlo nebigu wuxuu weli sii leeyahay ashiiruu calaya ayo hanaas dadow ila taliya. Cumar baa hadlay nebigu wuxuu leeyahay sal alay slam ashiiruu calaya ayuha naas dadow ila taliya, adigana waxaa rabtaa ciyaal iyo dumar inaad meel kusoo xariirsatid madaxweynihii, taad kasoo carartid mucaaradkii dadkii ku ahaa, dadkii askartii dad kicin jirtay, dagaaloogayaashii saa wax u kicin jiray. Si markaad u fiirisid qolyihii imbagaati baa ka macquulsanaa qolyahan hadda meesha jooga. Sabab baa idin sheegaya, qolyihii imbagaati iyo eldoret waxay u yeereen nimankii waddanka waxoo ku haystay kulli bay isugu yeereen, kulli baa loo yeeray. Markaasaa weliba cabdullahi yuusuf marka madaxweynaha ku guuleystay kulli wuu soo dhaweystay, kulli wasiir uu ka dhigay. Muuse Seyid wasiir buu ahaa, Qanyar wasiir buu ahaa, Xuseen Caydiid wasiir buu ahaa, Shaati Guduud wasiir buu ahaa, tiri ninkii naynaasta lahaa Asmaa Ciise Bootaan wasiir baa laga dhigay, kulli wuxuu ka dhigay wasiir. Dowladdan ma samayn, waxay dhaheen nabadii nolol baa ladhaha, koox tiim oo gooniya way kuwan hadda Khayre iyo Fahd iyo oo group gooniya, xataa qabiilada Soomaaliya ma matalaan, xataa u fiirso waxay kuleeyihiin Axmed Madoobe waxba ma ahan, Gaas waxba ma ahan, Khayre Nafin Shariif Sakiin waxba ma ahan, ka gudub Soomaaliland waxba ma ahan. Ufiirso wax badanna markay noqo dibeeshiinta imbagaati ka macquulsanayd oon shaki lahayn. Anugu marka laftigeedu mucaarad baan ku ahay, anugu laakiin dhinaca kalean ka fiirsho waxaa eri nimankan dagaal ogayaal laisu keenay faa'iido ma leh, dhinacaasaan ka fiirsho waa ku saxsanaa. Laakiin xagga dibeeshiinta marka laga fiirsho tob bay ahaayeen, maxay wax isdagaashanaa waddanka afduub ku haystay weye. Hadda madaxweynuhu waxa awoodi waayey Gaas iyo Maxmed Madoobe iyo Shariif Sakiin iyo Shariif dhe maxaa wari naasta keligiis ka rabtaa iyo Xaaf isuma keeni karo nimankii waddanka haystay yaa marka fiicnaa far absolutely. Xagga dibeeshiinta markii la fiirsho wax badan imbagaata ka macquulsanayd kuwa hadda. Waana u shaqaysay xataa iyagu Ethiopia markay la yimaadeen ilaa Kismaayo furteen marka hore, waa tii shabaabka waddanka laga saaray. Ciidanka hadda Soomaaliya hadda jooga kama yara kii Ethiopia waddanka dhan xoreeyey. Sababta ma taqaanaa? Sababta waxay tahay Ethiopiana mid bay ahayd dagaaloogayaasha waagi waatay kala baxeen ba kala caray, laakiin wuxuu isku soo haray intaana gruubkana Shaati Guduud inuu isgruub bay ahaayeen iyo Xuseen Caydiid iyo Halax, inkastoo koo badan mucaarad markay noqdeen khad ka baxeen oo maxkamadihii baa kala tuuray. Marka hadda waxaa dibeeshiinta waxa diidan oo xataa kuwii waddanka horboodaya diidan waa nabadii nolol. Ayagu waxay dhaheen uma baahni, maxay kuu talaya hadda niman wasiiraayo qaar Soomaaliland qaar baa ka yimid qaar baa dumara, xagee yay u keenayaan, xagee keenaysaa wax
marka halba ma rabaan wax isla aanu ma aqan waxay rabaan garan waayo waa bal yaab qoliyihiin bagaati waa macquul ahaa wax badan isuma dhigo marka qoliyahan waa loo sugaa hadda laba sano ku dhawaad weeye wakaas jidkii xamar baa la mari la'aya wariyaashi baa la dilaya xamar weyne lagu dilay askartii shalay howludaag baa lagu laayay shacabkii baawur baa shalay kala tegay ciidankii maanta ayagaa islaayay maalin kastay ciidanku islaayaan kaaraan bay isku laayaan xerada samasaman bay isku laayaan kaxday isku laayaan ma beentayba maxaa marka dadka u arki weydan waxaas maxaa dadka u waalaysaan maxaa dadka qolyaha meeshan ku jira oo nalo iyo nabad leh maxaa naftiin u khiyaamaysaan maxaa naftaada u khiyaamaysaa naftaada maxaa u khiyaamaysaa ii sheeg haddaad waddan hadda xukumi lahaydeen oo saas sheegaysaan xoog haddaad ku qabsan lahaydeen waaba idin dayaynaa mucaaradu waa idinka dayanaya at least wax xoog hataa ku qabso ma muuqata arrintaas may maaawalaal maxaa u diidaysa marka waaye haddaad waxba hayn marka qolyahan taariikhda anugu dadaan weli arkay male qof aan waxba hayn awooda hayn oo haddana niman awoodlo gobolley haysta adduun haysta dhahaya aan hoos yimaadeen iyo waxba maahan iyo hadda waad maqlayseen qolyihii wasaaradihii kalluumaysiga dowlad goboleedku barasalis markii laga soo noqday waxayba dhaheenba wasaaradda kalluunka iyo khayraadka iyo khayraad qaybsigii waa ka noqonay dhaheen finish arrintii ahayd abniga ay dhaheen bil gudaheed iyo laba bilood gudaheed baan isu keenaynaa ciidamada finish waxba kama jiraan iyadiina socota soo maaragtay shirki bay dhowme saddexdii iyo ilaa shantii buu ahaa julaay labada bilood maxaa ka harsan bil waa ilaa iyaga waxay dhaheen bil markii la gaaro hawshaasaan bilaabaynaa laba biloodna waa isku dareynaa saasay dhaheen soo maaha aawo marka labadii bilood waa dhammaatee maxaa la hayaa yacni madaxdii waxba gacan kuma hayso finish waxba gacan kuma hayso maamul goboleed bayse gacanta ku hayn shacab bayse gacanta ku hayn mucaarad baan gacanta lagu hayn shabaab baan gacanta lagu hayn carab baan gacanta lagu hayn beel caalam baan taageero laga haysan halkaas marka qolyahan meelahan ku caytamaya ayagoo saan u caytamaya waqti ku dhammaanaya ama ay dhimanayaan ama madaxdaan meesha ka tegaysaa shaki igama jiro marka xalku waxa weeye dib ha loo noqdo qodobkaasna taladii lahaa dadka halkana halku waa dib heshiisiin dib heshiisiin dib heshiisiin wax kaleoo ka soo hara ma jiro mana garanayo qofkiis yelyeelana marka waxaan anugu waxaan u baxshay ubaxa 8 febraayo aan u aqaanaa ubaxa 8 febraayo waxay dhahaan iyo caydooda iyo macno ma samaynayso laakiin maalinta khayr keentaan raalligelin baan bixinaya shacabka hortiisa raalli ahaada waa khaldanay waa khaldamay saasaan dhahayaa caybigu maahan inaan wax raalligeliyo laakiin waddankiiba qasbaad geliseen iyo isnac iyo calay kusa iyo dhibaato kale marka qaybihii hadda intii badnayd waa soo gebagabaynay marka arrinta eritrea wadnahan farta ku haynaa waxaa laga baqsan yahay in la yidhaahdo ciidamadaas etoobiya leh ee eritrea leh ee boqolaalka kuna ee meesha badma la yidhahdo isku horfadhiyey soomaaliya hala keeno ciidamo amisoma ha laga dhigo kuwan uganda naga fog ha layska saaro dhaqaalo looma hayo saasaa laga yaabaa in la yidhaahdo dhaqaalaha beesha caalamka ina siiso haddaad soomaali tihiin inta badan amisom bay aadaan haddaan nahay eritrea iyo etoobiya ciidamada yada imaraadka lacagta siinaya idinka nolol iyo nabada lacagtii beesha caalamka amisom aadi jirtay idinku qaata oo wax ku dhista dowlad ku dhista in saa la yidhahda laga yaabaa saa lagu khaldo taasna ma shaqayso maxaa noo dana marka haddeer yacni hadda runtii hal qodob oo kalean ku darayaa hal qodob oo kale oo dheeraada marka waa showga gaarhaye wa kaga imaanaya studio hayagan magaalada london waxaa idinla socodsiinaya anigoo cabdulwaxid cabdullahi khaliif gaarhaye waa golaha isgacalka soomaaliyeed gees kasta oo ay dunida ka joogaan u gudboyihiin dowladda guna kama qaadana gacansaar lama lihin mucaaradka cid gooniyan uma adeegno fikirka
waa lagu kala gedsanaan karaa, laakiin danta guud waa mid gori ayaan gabagabada hadalku waan ku garowne gaar hayow geyiga ilaali. Waxaan idiin keenaa labeentii Soomaalida ee culummada lahayd, ee dhakhaatiirta lahayd, yacni aqoonyahanada kale ee maadiga, hal abuurada lahayd, hobalada lahayd, dadweynaha caadiga. Hadda qodobkaas kale marka ee u dambeeyey inaan kusoo xiran rabnay oo qodob la xiriiray arrimahan hadda ah dowladda iyo tallaabooyinkii ay qaadi lahayd, maadaama hadda marka Eritrea arrinteedan ka hadlaynay iyo Ethiopia, marka inay nagu beer dulucsadaan ay dhahaan marka yacni AMISOMtan lacagta badan dhaqaalaha waddanka ayaga qaata waa run. Beesha caalamku waxay dhahaan dad baan siinaa, AMISOM baa qaadata. Marka in la yiraahdo lacagtaas ay idin baaqanaysa annaga, laakiin Eritrea iyo Ethiopia yani ciidanka iyaga Imaaraadka ayaa lacag siinaya, marka yeela inaan ciidan idin keenno, shabaabkana annagaa duur ku jirnay, AMISOM ma dagaalamaan, annaga Eritrea iyo Ethiopia dagaalyahanaana waa rudood ka dagaalyahansan. Taas isweydiin ma leh ciidamada Ethiopia iyo kuwan Eritrea, kuwa Kenyatiga iyo Uganda waa ka dagaalyahansan, isweydiin ma leh. Marka inay dhahaan Imaaraadka lacagta bixinaye soo dhaweysta, taas marka waa labada arrimood laga baqsan yahay. Midood wey ma hubna inay run tahay, laakiin waa arrimaha laga baqsan yahay. Taas hadday noqoto waa arrin dhib badan wey. Nimanka niman naxa weye, niman duur ku jiray weye, dumar gabdhahay kufsanayaan kaftan ma aha, duur bay ku jiray nimankan. Adduunka wadamada, xataa wadamo waaweyn dagaal markay galaan, dadka askarta lasoo cesho Maraykanka arkayseen oo yani askartiisu ay diyaarado isticmaalayeen waa arteen markay dagaalamayaan. Inta badan infantry wax weyn ma qabto, waxbay celiyaan, meel baa la geliyaa, difaaca bay galaan, laakiin hawl weyn ma qabtaan, diyaaraday dalba dalbadaan waa arteen. Ciidamadaas qaar ka mid hadda Maraykanka qaar way isdileen, qaar Maraykanka mid dad kulayaan. Waxaa laga yaabaa 6 bilood inuu saa ku noqday. Nimankan 6 sano iyo 10 sano ku jireen meesha ilaa 2008-kii may 98-kii 20 sano ku dhawaad bay dagaal ku jireen. Waxaas haddii Soomaaliya la keeno, AMISOM dhibtay samayso ka badan bay samaynayaan. AMISOM dhibtay samayso ka badan bay samaynayaan. Marka taas dan nooguma jirto, waxa loo aadana male hadda Eritrea waxyaalo hadda ay kaa caawinayso oo diblomaasiyad ah ama dhaqaalaha ma jirto. Marka arrinta tuunka keenaysa in ciidamada ay tahay waa arrintan. Maxaa madaxweynuhu hadda u aaday? Muxuu u koobigareeyey Aabi Axmed oo ceeb noo ah? Maxaa hadday casuumad xataa lagugu yeeray, maxaad bilo kadib u aadi weyn? Waa su-aalaha keenaya tashig. Museveni miyuu ka arsanaya yani farmaajo? Kuma fiicna. Miyuu ka arsanaya AMISOM buu leeyahay naga baxa Burundi iyo waa wax la leeyahay anu ma hubo oo daros. Laakiin dowladdu waxay ku fiican tahay qaabkan waxuma shaqeeyaan, waxaan waxba kuma shaqeeyaan. Hadda qodobka u dambeeya ku sexiray waa kan, haddaan waa kan qodobkiin kartana maaha qodobkan. Hadda qolihii mucaaradka ahaa ee xamar joogay ee madaxweyne caayi jiray waagi hore, hadda uma baahna inay caytamaan kaftan maahan, uma baahna. Hadda dowladdu waa fashilantay. Hadda waxay ka dhex taagan tahay khayre iyoba isku dhegan, xataa khayre la cayrinayaa ma oranayo, u fiirso ma dhahayo. Khayre sahal laguma cayrin karo, laakiin waa isku dhegan yihiin xoogaa. Maaliyaddii waxaa la isku haystaa ciidamadii, shalayna waad maqlayseen. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay ha la keeno yacni milatari, ayagu shalay waxay dhahaan boolis iyo xasilintii bay ku dhegan yihiin, waa xarigjid, isweydiin ma leh. Laakiin hadda waxaan kusoo xirayaa qolyihii mucaaradka ahaa, hadda kulli waxay leeyihiin ma rabno waa hadlaynaba. Odayaasha xataa, odayaasha xamar xataa kulli waxay dhahaan dowladda nama eersanayso. Cabdiraxmaan cabdishakuur keliya hadla oo qurbaha jooga wareegaya, bas intooda kale mid hadla ma leh. Maxaa yeelay ma rababa shacabkii iyo nimankan waa isarkeenba, kaftan ma ahan. Aniguna hadda waanayba iga tahay haddaan inaan aamusaaba fiicanba, runtii inaan aamusaa fiican, laakiin anigu mucaarad siyaasi ma ahi, danka ma lihi. Laakiin qolihii mucaaradka waxaa la isku dhaarsaday
nimankan ayaga god isku riday ka aamus adinku ayaga ashaysta soo bariyan soo arag askarti baa la leenayaa kana dhahaya militarygii ha yimaado maya xafiishadii baa la jabsanayaa adduunkii waa yaaban hadda mucaaradku waxay dhahdeen mis afkayna haysanaa dadweynaha soomaaliyeed iyo nabad iyo nolol hays arkeen maxaa baryahan laga hadlay hadday rumaysan weydaan asbuucan hadda u dambeeyey maxaa shidan saddex labadii bero u dambeysay wasiir baa la cayrshay haye asbuuca dhanna maxaa laga hadlay madaxweynaha iyo khayr rais haysta haye abaanduulihii baa la xabadeeyey xidamaa islaayey xafiis baa la jabsaday soo maarat wuu baahnaba hadda mucaarad inay hadlaan anigu waxaan u hadlaya mucaarad ma ahi waa talo kabtan ma ahan waa mucaarad hadda ahan lahaa waa aamusi lahaa ayaan mucaarad ahan lahaa waa aamusi lahaa sida kuwa kale mucaaradka hadda waa isdhaafsadeen uma baahnaba inay hadlaan maxaa yeelay sheekadii dowladdu ayagaa burburin isugu filan inta u dambeysa xafiis baa la jabsaday taliya la cayrshay taliyihii sirdoonka ra-iisul wasaaraha caayey adinkaas yaa soo qoray maanaa qoray anugu maanaa qoray ma qorin anugu ma qorin anugu ma soo qorin ayagaa yidhi taliyihii nabadsugidda ayaa caayaya ra-iisul wasaarihii soo maaratid marka mucaarad qofkii ah uma baahna hadda inuu hadlaba ayagaa isugu filan meel oo dhagaha isku dhufanaya marka waxaan ku soo xelayaa marka aniguna haddaan ka aamuso waaba sii raacayaanba dambe kuma jira anigu shacabkaana la hadlayaa anugu ayaga maba haystaba hadda waxaa lagala hadlaaba iska yar marka ayagaa isugu filan burburin xataa odayaashii markii lala hadlo oo la yidhahdo nimankan ma ka qabataan meesha oo hadashaan mid walba wuxuu leeyahay nimankan geesa eersan nimankan waxba ma hayaan shacabku waa arkaa waxba ma keeni karaan xataa dadku dhib xataa uma arkaan labada sano inay dhammaystaan xataa cidna ma rabto laakiin waxay rabaan labada sano insaan loogu hayo waxba ayagoon qaban oo isdilaya oo iscayrsanaya oo qaraxi dhaxaya kaftan ma ahan kaftan ma aha wax jira wey hadda asbuucyadan yaa hadla waagoo hore diirad baa la saarnaa fiqi baa qayliyey saa yiri cabdiraxmaan baa saa yiri hebel baa saa yiri mid baa mucaarad hebel baa hadlay ma jirto hadda ma jirto waa dowladdii dhexdeedii bas wey qof kale oo hadlaya ma jirto odayaashii may saasay dhahan wax la ogyahay wey annagana eersan maayo may dhahin nankan hadday rabaan xataa laba sano hal isugo saanay noqonaysaa laakiin hadday saan hadda beri doorashaday dhacdo yaa dooranaya nabadii nolol beri soo hadda xataa madan xildhibaanaa haysanaa boqola absolutba qof dooranaya maleh hoos dadkan shacab baa laga yimi yaa dooranaya waxaan xildhibaanada qabiil bay ku socdaan haddeerta beri haddii la yidhaahdo soo ma oran dowlad baanaha oo lacag ma haysanaa iska daa laba sano kadibe beri haddii la yidhaahdo doorasho dad baan hadla qabto ma soo noqonayaan waa xaqiiqo taas waa xaqiiqo qaraxi maantadan baa xataa maanta ciidamadii baa islaayey oo shalay askartii baa lagu laayay halwadaag oo yani baabuurtii dadweynaha caasigii baa lagala degay dad oo la dilay waa tab cusub dad baabuur jidkii yaraa dowladdu xukuntay baabuurtii intay deg laga dejiye la tooganayo shalay dhacdo oo shalay xamar weyne waxaa lagu dilay wariyihii marka qaraxu haddii aad ka hadlaysay dad dhintay ilaa qaraxa waxa ugu muhiimsan marku dhaco hantidaiyo dadka muhiimsan soo maaha qarax marku dhaco dadkan hadda dhinta qarax ka badan waxa ku dhinta wax badanna hadda waxa yani dadkan dhimanaya ka badan kii qaraxyada maxaa yeele maalintii 10 qof baa dhibanta xamar hadda qaraxyo badan waxaa arkaysaa la leeyahay qofkii yani kii keligiis ugu qaraxday laba askaraa midna dhaawac midna dhintay qaraxyada inta badan labaa dhimatay saddex laakiin hadda maamulba xamar dad darsin ama nudarsin baa dhinta maxay marka maxaa micansama qarax hadday maadugu ma qarax baa kala jeclasha dhimasha u daran meesha adugu dadkaasa muhiima dhiiggaaga baa daran daadanaya dhiig joojin miyaa muuqata ma dhiiggii baa joogsaday ma dilkii baa yaraaday waa may soo qor adigi adaan ku weydiinayaa anugu qarax kuma weydiin dhiiggii dadka miyaa yaraaday shacabka iyo askartii la dilayay iyo madaxdii
واسيبت محا فائدة مركة محا فائدة وحي تلوت يا مركة دي بيشتري تزال مرا أنا أقول نبدي نورل أسوق بقبينة يا نورل يا نبد وحن قول في ليا دكتور سوماليات أولمبيكا وأردا أصدر سنة مركة بلاد كيانا كفتن معهم واسكومين مركة وح كلو أنا فرق أول حيان كاس هاي الملة أما سعود عربي عيارها دوك وح كانتو ما أنتاس بان لا يهنا بدي نقول أما ما دحوينا كلو سوماليو دي ماذا مركة أنت قور تهي أنت قور تهي دكتينا هذا عبسن شخصياتك و celebrities سيدا رونالدو كله يا ميسي يا مادونا كله إسكت على جالس قف أشخاص أدون كشاف مش قيو دين نسالك وما دفاعه ودا نسالك وما دفاعه دي هاي نفتن ودا يو نينكي سوتشو كله جوا يو سوتشي بسال هلا دورشين لما دوا ما فوق بعد دي هاي نفتن ودا يو بس إنه كهرنا سانو حكومة سو عن كرام حتى أنا ما سمعين حتى أمرين ما شعب كسوماليات بلا سوسو على دي دول سانتا هي إن حتى اللي دون لو سنة كذا ما يستن معقول من نقول سانة دول مش شقين حتى بيش عالم كحتى ربين بيش عالم كحتى يلي بهدو حيلي انتي إلا وين هوري سمعي الموقتة لو سنة كوكو فيرن يدوح كين ويدين اللي استواجه رحز الشيخ لو سنة قدام بيسي أصدقوا حقوق نسي فدرال كان قل مدوقي شوف بلان ومركو رئيس ما لحصل قلنا وحاس كل شيء واجد دم بيه قدام بيه لو يسون قدام بيه وحاس كل ما يسته ساس كل ما يه لكن هذا تمنا وفر بحثي يجي بقى سي هذه هذا شوف بلان إيه ساس مرك هذا أنا قدرت هذا وأمس كنا دي بيقول ما يصير لكن هذا شكل وحاس وطلع خير إيه رئيس وزراء مدحونا الودين إياه ما عيرين كنا نسأل مثلا دخسوا له ما عيرين كنا لكن كي كل رفكرة كي عيدن كقاعدنا يا واللي بخير خلودات في سوى بدين حتى غراحي لان ايو وصير كأمني قاين لعير شوية خير إن لعير شيء عقل وكين لها دورة الدنبا وقوشر لعدو اسكا رعبو وحالا ليا دور بلود انو كشقي يحوغا وارين ترتوي دنبا وقوشر لعدو حوينها انو عير شو خير ساقو في عنده لو دي نور بيو في عنا الحيد لكن ما سمعين كرو ما أودو مركا أرين دائرة تريا وحي سوكر لا وكور غبي دونا انتا سنكسو حرينا انتا نغاري دونا وريسي هذا يو وعي قرين دنباء وحيد الله نجزاكم الله خير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.